أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. آدي آدي آد بني دي سود دويني دمان ولا لها قيمها يقايها له إيه كحران شانل كينان فاتمة منى شانل أدي أدي أدب إني سود الوينية وحأنا إذا الله هاي عيد مبارك، عيد سعيد، كل عام وأنتم بخير إن شاء الله تعالى. إلهي وحنكبر يا مع المهي النوردن فرحة دي عيدة إنه إلهي نوقر ديقوه فرحة دي عيدة إن أياهاته فرحة وارته أو مرول بقى إنه درينه ومقالة دي هرقيسة وحن نكبحنا يحافظ الله على مضحة waxa aanu shidaal aanu ka qaadanay kadib waxaanu u sii soconaa dhinaca masallaha waxa aanu tagaynaa maanta waa maalintii labaad ee ciidda ayaa videogan aan duubay marka waxaanu u soconaa meel caruurta lagu ciyaarsiiyo oo qalabka caruurta lagu ciyaaro uu yaallo meeshaas ayaanu u sii soconaa maasha allah tabaaraka allah hawadu waa aad iyo aad bay u macaan tahay kulaylna ma aha qabowna ma aha hawo meel dhexaada oo aad iyo aad u macaan weeyaan maasha allah masalluhu waa guryo wada waaweyn oo qurqurux badan maasha allah oo teelteel oo kale yaro fogfog laakiin aad u qurux badan dhismayaal cusub maasha allah ayay u badan tahay xaafadda masalluhu waxaan weeyaan xaafad airportka u dhow maasha allah waxaa ku yaala hoteelada ugu waaweyn ugu caansan magaalada hargeysa maasha allah halkaas waxaa weeyaan international hospitalkii magaalada hargeysa maasha allah amba dhakhtarkii weynaa ee internationalka ahaa muhurado badan oo maasha allah ayaa ku wada yaala meesha oo aynu sii dhaafaynaa markaynu u soconno carwada caruurta ku ciyaarto halkaas fooqaq guryo fooqaqa ayaa ka muuqda maasha allah tabaaraka allah hawadu aad bay u macaan tahay waqtiguna waxa weeyaan galab makhrib in yar baa nooga harsan salaadii makhrib marka videogan aan duubay waxa weeyaan wax yar kadib ayaa bushaacu madoobaanayaa oo ay magaraysa habeenka usoo gelayaa run ahaantii waan isku daba wareegnay in badan waxay ahayd in aanu baxno goor hore oo intay cadceedu soo jeedo caruurta ku ciyaarto maaragtay carwada caruurta loogu talagalay inay ku ciyaaraan laakiin waa iska garanaysaan ciidaha mashquulka ayaa badan marka waanu ka yara habsaanay ciidana waaba ciidii al-adxaa oo waynu ognahay xoolaha qalitaankooda iyo magaranaysa hawlahooda ayaaba maasha allahya oo runtii waqti badan qaata maantoo kale amba ciidan oo kale ha yeeshee lagama maarmayo in caruurta la geeyo meelay ku ciyaaraan maasha allah tabaaraka allah waa arkaysaan dhismayaasha quruxda badan kala daran maasha allah xaafadan masallaha ka dhisan maasha allah tabaaraka allah marka walaalayaalow waxa weeyaan insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka baryayaa somalilan nabad qab iyo khayr inuu ilaahay ugu waariyo in shanta soomaaliyeedna ilaahay nabad qab iyo khayr iyagana ku wada waariyo insha allahu tacaala caro walba oo islaamana inuu ilaahay subxaanahu watacaala nabadqabka iyo khayrkaa siiyo caalamka oo dhan gaaliya islaam bani aadan meel walba uu joogo khayr iyo nabadgelyo ayaan ilaahay uga baryayaa إن شاء الله تعالى واركيسان شاعو سيما دوبانيا مخرب كي باسودو وحابا لغا يابينا وشيت كوبا معرفت انتا نكو تشيرنا بموينا دعيدو دعي دونتو إن وحاويان رنتينا نقور هورا هورا بحنا بايا هايد لكن اغياران انتا يريد اسما ياشا ايا مقالة دا وحان اذا كنتو سيايدو ولي عد عيدي مقالة ساتشيرتو gaari baan fadhiyaa xagga hore waa arkaysaan kolba dhinac baan kamaradda u leexinayaa
muraayada hore ee baabuurku wuxuu leeyahay maqaan magaceeda baasha yar ee madow ee lagu dhajiyo maaragtay quraaradaha baabuurada oo reer hargeysa aad u jecel yihiin. Kadib markaan dhinaca u leexiyo waxaad mooddaa inuu mugdi sii noqonayo. Hadda oo kale daaqadda ayaan ka sawirayaa intaan muraayadeedii hoos u dejiyay. Baabuurada reer hargeysa waxay aada u jecel yihiin daaqadda bahasha inay ku madoobeeyaan. Anigu run ahaantii maan jecli bahasha, quruxna uma haystaba, laakiin waddan walba fashion gooni ayay iska leeyihiin. Anigu waxaan jecelay guriga layr kusoo geliyo, gaariga layr kusoo geliyo, cadceeda laydhkeedaan aada u jeclahay. Marka maasha allah tabaarak allah, dhulkan masalluhu waa dhul qurux badan, waa talcad, waa dhul buura, waa dhul markaad meelo badan oo kamid aad joogtid magaaladii aad halkaa view qurux badan maaragtay ka arkaysid habeen iyo maalinba maqanaysaa. Maasha allah waa idinka arkaya cimaarado, maxaa la yidhaahdaa, dabaqyo ayaa laga dhisay, qaar qabyo yihiin oo la dhisayaa, qaarna ay yihiin qaar dhammaaday oo ma garanaysaa maasha alla lagu jiro. Qaar hay-ado ayaa laga kireeyaa, qaar shakhsiyaad baa leh oo shaqsi baa leh, ma garanaysaa. Maasha allah tabaarak allah, dhismayaal wada qurqurux badan weeyaan. Runtii waa xaafadaha maaragtay ugu shidan ee ugu fiican magaalada Hargeysa. Maasha allah, weli waxaynu ku guda jirnaa jidkii aynu u soconay meeshii carwadii caruurta. Waa arkaysaan guryaha ka dhisan xaafadda Masallaha, inta baaxadoodu ay la-eg tahay. Maasha allah tabaarak allah, deerarka waaweyn, ganjeelooyinka, albaabada qurquruxda badan ee waaweyn, maasha allah. Waxa weeyaan shilinkaagu yuu ku ciilin, yaa dhulka ballaciisa ku ciili maaye. Maasha allah tabaarak allah, qofkii lacagu haysta ee ilaahay u qadaro. Maasha allah, oo xaafadaada weyn ballaadhan, runtii hawo fiican, pollution iyo maaragtay pollution iyo ma garanaysaa cidhiidhi toona lahayn. Maasha allah tabaarak allah, waxaan odhan karaa meelaha laga dego magaalada waa meelaha ugu fiican. Weliba dadka qurbajoogu waxay aada u jecel yihiin meelaha yaraa maaragtay saxmada yar, hawada nadiifta ah, viewga maaragtay aanba aragtida quruxda badan leh. Maasha allah, maasha allah, xaafadani intaaba isku darsatay hawada wanaagsan, nadiifta ah, magaalada oo dhan oo wada leh, haddana meelaha aan saxmada lahayn. Maasha allah weeyaan. Waxaynu soo gaadhnay haddaba, waa halkee, waa cusub, carwada caruurta ay ku ciyaarto, maxaa la yidhaahdaa, xarunta caruurta ay ku ciyaarto ee cusub oo ku taala Masallaha. Waatan maasha allah waxaa ku yaala qalabka caruurtu ay ku ciyaarto, ayaa ku yaala ee fanfeerka. Maasha allah, noocyo kala duwan iyaga oo ah ayay ku yaalaan. Maasha allah tabaarak allah, maanta zaxmad badan, weliba waa maalin labaadkii ciidda, bal maalinta koowaad maxaa u malayn lahaydeen? Yaa, aad bay dadku badan yihiin, caruur yaryaroo badan maasha allah, iyo waalidiintoodii. Maasha allah tabaarak allah, si wanaagsan wada ciidayaa. Anagu waxaanu hawsha ka bilownay baabuurada, baabuuradaas aanu jecel lahay. Weliba anigu waxaan soo qoomameeyey markii aan tigidhada soo goosanay ee in badan aan ku yuga taagnayn, ayaan idhi allah, aniguna maan soo goosta tigidh aan kore ah, laakiin mooyeen iyaga ogolaan lahaayeen, waayo meelaha kala duwan waxay kala leeyihiin maaragtay qawaaniin kala duwan. So waxaa laga yaabaa inay odhan lahaayeenba dadka waaweyn uma ogolin, caruurta unba la ogol yahay, waa laga yaabaa. Laakiin mabaaban weydiisan ee mar dambe ku yugiin badan aanu taagnayn, ayuunbaan isidhi allah, haddaadna soo goosan lahayd, waayo baabuurada waan jecelahay. Waxa weeyaan ninka buluugga xidhan baabuurkiisiiba kontrooli leh ee xagga dambe u socda waa wiilkayga maasha allah, Ilyaas Muniir.
inaan kayga curad wuu yaabay. Wuxuu leeyahay baabuurkan xagga shaw shookaanta, waxaan filayaa inuu shookaanta dhinac qaladka ha u wado, waa dhinacna waa waxay ku celinaysaa, dib bay u soconayaa baabuurku dhinacna xagga hore uu ku wareero siduu ugu wareersanaa. ayaa ay waqtigii kaga dhammaaday. inantaydii yaraydna inan yarba la ag fariisiyey baby yaroo isagana maaragtay waalidkii meesha uun aan ku aragnayo dee lala saaray, meesha way madowday iyadoo awalba gobolku sii dhacayay, ayaa haddana hadh bay leedahay meeshani, waxay leedahay saqfi sarey leedahay, markaa si fiican looma arkayo. laakiin waa qofkaa yaree inanka yara ag fadhiyo. markaa waxa weeyaan inantaydii yarayd, markaa maasha allah si fiican baan u ciidnay alxamdulilah. waa ogtihiin caruurta marka ciidda dhar wanaagsan oo qurux badan loo soo iibiyo, xaqal ciidkooda yar la siiyo, ma garanaysaa meelaha ay ku ciyaarayaan la geeyo, ciidduba iyaga waa ay u intaaba dee maasha allah, ciidiba kama maqna maasha allah tabaarakallah. weli wiilkaygii caruurtii ka yaryarayd baa saxba halka u wadaa, isaguna xaggii dambe ayuu ula socdaa gadaal gadaal, miya loodhan jiray, ayuu ula socdaa gaadhigo. marka uu kontrooli kari la'yahay somehow, mana aha markii ugu horreysay intaasoo goor oo hore ayuu uu ku ciyaaray marka waxaa laga yaabaa inuu gaadhigan u koray u ciladaysan yahay baa laga yaabaa. laakiin alxamdulillah waxa weeyaan way ciideen maasha allah tabaarakallah. marka dambe ayay odhanaysaa tayari, maxaad mar walba ma garanaysaa igu dhufanaysay gaariga xagga dambe gaga dhufanaysay, wataa inantaydii yareed soo degtay maasha allah, inaas maysa aragsan babygii yaraa ee lala saaray, waa qof aada u caruur jecel oo raxmad badan maasha allah, oo isaga samaysan ba hooyo hooyo maaragtay, dadka qaar baa raxmad badan maasha allah tabaarakallah. babygii yaraabay kasoo saaraysa oo ku dhegay gaadhigii oo kasoo degi waayey nag agu kusii cararay darqi baa lagaga saaray, maka sii jiidaysaa maasha allah tabaarakallah. waayo dee baabuurkii way xambaartay markas way qaaday maasha allah, gaadhigii buu wuxuu jeclaaday ciyaartii baabuurka ayuu jeclaaday, yaaba ka saaraya maasha allah. meeshani waxa weeyaan waa bahashaa sida doonta loo sameeyey, laba madax bay leeday oo aan muddid madaxii tiniinka maaragtay bahalka tiniinka maxaa la yidhaahdaa dabka kasoo saarayay afka, dabcan waa xayawaan khuraafiyaho iska ma garanaysaa iska sheeko xariireeda wax jira maaha amba wax jiri jirayba ma jiro dabcan xayawaan afka kasoo saara dabka, laakiin waa uun iska sheeko xariireed. xayawaankaasa laga matalay haddaba waa doon, caruurtu markay fadhiisato waxa weeyaan waa lagu wax sidii doonta oo kale amba labada dhinacba maarat sidii leexada oo kale ayay kolba dhinac u soconaysaa. run ahaantii waan ka baqanayaanu bahashan, oo waxaan isleeyahay meel sare ayay maaragtay gaadhsiin doontaa oo bilow laga soo daataa oo ciyaalkuba maaragtay si fiican haddayna u xidhnayn. sideedaba anugu waxaanahay dadka meelaha sare ka baqa, dadka qaarba ku dhiirana meelaha sare, anugu waan ka baqaa meelaha sare, meel yaroo jara hoo sare haddaan istaago lugahabay gariira maasha allah. caruurtii ayaa la saarayaa la fariisinayaa, halkaasaan kaga qaylinayay kooygii oo aan la dardaarmay waaris ilaaliya si fiican u qabsada aan lahaa maasha allah. wiilal yaryar oo shaqaala ayaa jooga, waa arkaysaan inanka funaanada t-shirtka casaanka xidhan iyo surwaalka madow, inan kalena halkan hoosta ayuu maaragta marayaa isaguna, inanka marka xagga sare marayaa wuxuu hubsanayaa inay wada xidhan yihiin. dhexda maaragtay bir baa jirta dabcan, saas loo soo rogo oo dhexda maaragtay ka xidha qofka saan uga dhicin meesha, marka taasi ayuu ku wada hubinayaa oo uu ma garanaysaa uu hubsanaya qof walba meel wanaagsan inuu fadhiyo oo wixii uu xidhan yahay
dhexdu u xiran tahay. Kadib doontii waa la dhaqaajiyey, waa taakulba dhinac u socota. Qaylo ayaa socota, hadda codkii waan xidhay, laakiin qaylo ayaa socota. Aadaasay leeyihin ciyaalada yaryare ku jira meesha, way wada qaylinayaan bahashaas oo kale. Markii ugu dambeysay waxaan ka koray Holland beri dhoweyto aanu dalxiis u tagnay, oo meel carwo sidan oo kale aanu ka tagnay. Kadib waxaanu koray bahal xoog maaragtay u socota oo tan kaba sii dheereysa cirka maraysa, oon isku qoomameeyey. Intii ay socoto dhan waan qaylinayey, khalaas waxaan islaa maanta halkan ay naftu kaaga baxaysaa. Waayo waxaan ahay dadka saan idiin sheegaba waxyaabaha kor u kaca maaragta iyo meesha meelaha saraba ka baqa. Haddana amarka Ilaahay aada baan diyaaradaha u jecelay iyo safarka in oo kama baqo. Laakiin wax aan hoostii arkayo saasoo kale ma garanaysaa, anigu aan meel taagan amba meel korsanahay muuqata, saasoo kale waan ka baqa. Laakiin diyaaradaha waan jecelay, dadka aada flightka u jecel, weliba daaqada ka daawada view-ga marka aan dhoofayo magaalada aan isku soo degayo, iyo amba magaalada ka dhoofayo daaqada aada wax uga maaragtay jecel inaan daaqada ag fadhiistaan ayaan ahayba. Marnaba safarka kama baqo, qudradda Ilaahay aada baan u safar jecelay. Laakiin meelahan oo kale lixooyinka iyo waxyaabaha waan ka baqaa. Nafta yar ilaali in laygu yidhi baad moodaa. Marka maasha allah tabaarakallah, bahashu sidaan moodayna ma aha inanaan walaalanaa nala socda. Wuxuu yidhi mar baan koro naftii waa iga bixi gaadhay oo xoog bay u socon jirtay oo aada bay maaragtay u dheerayn jirtay. Laakiin wuxuu weydiiyey inanka shaqaalaha ay xagga hoose socday, wuxuu yidhi iminka xagga hoose iminka aada looma dhaqaaji, yaani meel dheer lama gaadhsiiyo. Taasaana fiican, waayo caruur yaryar ciid oo kale caruur aada u yaryar baa jooga, kasaasaa ammaanku ku fiican yahay. Maasha allah wuu dhammaatay, waa kuwa soo wada degaya, waa kuwa idankaygii iyo inantaydii, ilaahay baa iska lehe. Mar labaad waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Intaynu ku kulmi doono video kale, istawdactukum allah aladii laa tadiicu wadaacuh.